وزيرك وزارة أريمه دبده الصومالي لان دكتور سعد علي شري أيام منطقة كلما جارجار لقاتي جديد أريمه دبده جلها وكيلة الصومالي لان يو جديد أريمه دبده جلها جورتي الصومالي لان كلما ذني أيها مدى يربعين تدبده شو كهاين وزيرك وزارة أريمه دبده الصومالي لان أيها وح كوري يي جديد أريمه دبده جلها وكيلة الصومالي لان كواسيا وجوهر نمي سنة كان يدمع ذي وحي أقرب صومي وزارة أريمه دبده الصومالي لان يشقوين كي أي قبطي مركي كلن كاسي صور دمع ذي أيها وح ورفضي ند الله هذلي وزير وزارة أريمه دبده الصومالي لان دكتور سعد علي شري وكبر بحيي كلن كان يي وحيا به ودارنا. مركاي واسلف عندي أنا. سبع من سلف عندي وش الحد من كبر حيي أنت وزارة حكا قابن تاعي وزارة حكا قابن تاعي واحد في قابن تاعي. sidoo kale waxa isaguna halkaasii kala hadlay gudoomiyaha gudida arrimaha dibadda golaha wakiilada Soomaaliland Xildhibaan Kichande oo isaguna uga mahadceliyay wasiirka sida wanaagsan ee uu soo qaabilay markaas waxaan iska wareysanayna nagu rumiyi wixii qabsomay wixii halka la marayo ee arrimaha dibadda iyo iska wareysanayna marka runtii shir dambana markii kulanka golaha wakiiladu dhamaaday ayaa waxa uu kulankaasi la mid ah wasiirku la qaatay gudida arrimaha dibadda golaha guurtida Soomaaliland markii kulankaasi sidoo kale soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo sidoo kale ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen gudidani iyada ka bixisay arrimaha dibadda ujeedadana waxay ahayd inaan uga warramo wasaaradda iyo hawlaheeda dibadda ku dib waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan baan leenahay markii ugu horeysay sunnimi maaha oo sunnimi maaha hadii jeer waxaan uga warramay wasaaraddu waxay ka kooban tahay waxyaabaha ay ka kooban tahay ilaa 7 waxyaabaha ay wasaaraddu ka kooban tahay iyo shaqaalaha ka shaqeeya waxa ka shaqeeya ilaa 8 ee ka shaqeeya saddex iyo afar kale yihiin maxayna khubaraha yihiin oo jaamacad ka soo baxay wasaaraddu waxay leedahay ilaa 16 wadan ay wakiil ay ku leedahay Afrika iyo Asia iyo Yuruba didkan lahayn maqaamkeena heer dowladeed oo kale markaas si fiican u soo wareysanayo su'aalaha ay weydiin su'aalna waa uga jawaabay sidoo kale waxa isaguna halkaasii warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha gudida arrimaha dibadda ee golaha guurta ee Soomaaliland Xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud oo isaguna halkaasii uga mahadceliyay kulankani uu soo qaabilay wasiirku warbixin aad iyo aad u tafaqiir tiran ayuu wasiirku na siiyey anaguna su'aalihii aan weydiinay aad iyo aad buu nooga jawaabay su'aalahayaguna waxay u badnaayeen waxqabadkiisii iyo ictiraafraadintii iyo howlgalkii sidii maanta halka la jooga berri looga gudbi lahaa aad iyo aad baan wasiirka waxaan ugu mahadinaynaa aan ugu mahadcelinaynaa warbixinta fiican ee tafaqiir tiran ee habaysan ee nidaamsan uu nasiiyey kulamadani ayaa waxaa laga wada hadlayay sidii looga wada shaqeyn lahaa sidii loogu heli lahaa Soomaaliland ictiraaf waa Boqor Axmed Cabdi muqbahiyaha caalamiga Somali News Hargeysa